kulan lagu dhiirigelinayay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidamada xoogga waxaana qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jeneraal Mahada Cabdiraxmaan Aadan, iyo saraakiil kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ka warbixiyay sida ay ugu qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacayaan. Waxaana ay sheegeen in ay si wanaagsan u wajaheen inta ay socotay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ciidamadu ku bogaadiyay howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo hadal qaaday in ciidamadu ay ka digtoonaadaan kumilmidda siyaasadda dhiirigelinta jirtay. Dhiirigelintaasi waxay ku saabsanayd runtii hore waxyaabaha ciidamada muuqda oo bilowga ah oo ay qabteen ciidamada oo ay ka mid tahay maxaa la yidhaahdaa amniga gudaha sida ay wax uga qabteen ciidamadu. Aniga waxaan u malaynayaa weera laba teeran dhowr sano salkayga ma aanan saarin gaari aanan xabadu karina buufa, laakiin saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada waxaa ku wareegaya gaari caadi ah oo xabadu karaan. Amnigu marna waa uuryaal, marna waa ballaayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in ciidamadu ay wadaan howlo muhiim ah loona baahan yahay in ay sii wadaan. Hal xabo oo nabadgelyo deegaankan oo gorgortii ka geeyay ama aan cid ugu tanaasulay ama aan cid ugu dhaafay amniga Koonfur Galbeed iyo amniga doorashadaba gacan dhagahan ku qabanaynaa. Cid allaale cidda isku dayda inay dadka qalqal geliso ama gaalo u sheegtana walaahi waa ka qabanaynaa. Cid aan kulmini mana male nin kasta oo muwaadin oo reer Koonfur Galbeed waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, hore baa u sheegnay, albaabada leena u furan yihiin, dadka waa u furan yihiin, wadanka nala uu ku joogayaa, taasa xayiriinu soconayaa, gurigii hore u joogayaa, ciidan uga baahno, amnigiisa annagaa ballan qaadayno. Sikriye Cusmaan Cabdi, Zeka Soomaali, warbaahinta City.